على خضر ومد sida looxan u jee mar labaad xusuusiya xoggii dalkaygow idinka ku xeleer xognikiis bidayaba sida looxan u jee mar labaad xusuusiya وعاد جديدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين بسور دوادة دمانتين بواد السلام يا ملاد شوكتان بسو مالي لان ومدة جمهورية مرلابات حسوسيا
isibaaxa bash iyo xabadaba ku tala gala markay tahla xumaatee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waad isalaamayaa meel aad joogtaanba. Waa aniga oo janan ogo waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada caawa iyo caalamka. Waxaanu falanqayn doonaa oo waxaan waxoogaa ka hadli doonaa dagaalka ka soo cusboon oo naaday Puntland iyo Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa safarkii Jabuuti oo dadku fikrado qaldan ay ka bixiyeen. Waxaan halka ka hambalyeyn doonaa dad igu qaali ah. Intaanan barnaamijka bilaabin, haddaba waxa aan halka ka hambalyeynayaa dad igu qaali ah. Ugu horreyn, ooridaydoon aad u jecelahay hooda Maxamed Cawaale oo joogta dalka dibaddiisa, waxaan u dirayaa salaan gobeed, salaan kal iyo laaba. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa Sucaad. Waa maxay waxaas? Soo dhawaada walaalayaal, waxaan si gaara intaanan barnaamijka bilaabin aan halkan uga salaamayaa dad aad igu qaaliya xaqiiqatan. Haddii aan bilaabo dadka igu qaaliga ah, waa Sucaado Daahir oo joogta Kanada. Ida Sucaado Daahir, waan salaamayaa iyadana, waan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh habeen iyo maalin ay ugu taagan tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland inay mataqaanaa hiilyahooba hurto. Sucaad Cabdi oo Jarmalka joogta, Nagaad Ismaaciil oo iminka Jabuuti ku sugan oo iyaduna inan qaaliya Soomaalilandara, waayahay Khaalid iyo Guddoon oo lamaano ku sugan magaalada Hargeysa oo iyaguna muwaadiniin runtii jecel dalkooda iyo dadkooda oo hiil iyo hoobana la garab taagan habeen iyo maalin. Maryan Maxamed Cali iyo seegeeda Cabdiraxmaan iyagana salaam baan halkan uga diraya. Aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waa dad igu qaaliyo aad iigu weyn. Umu Subeer oo iyaduna runtii halkan dheer ii gashay intii aan xidhnaa, iyadana waxaan kal iyo laabaan salaan hamuuda uga marinayaa. Sucaal Cabdiraxmaan oo London joogto, iyaduna inaan ugu qaaliyo muwaadinada runtii dalkeeda iyo dadkeega jecel, waayo gruubka hoodaa leh oo gruub wadis aba oo samafala oo runtii fikirkii iyo aragtidii aan anigu jeclaa ee aan rabay inaan Soomaaliland ka hirgeliyo runtii iyagu iminka dib u bilaabay, oo runtii dadka dhibirka ka xanuunsan agoomaha dadka laxaad kale jilicda sanla runtii caawiya, iyagana waxaan u dirayaa salaan iyo kallaaba. Waxaan idin leeyahay hawshaad wataan halkaa ka sii wada waayahay Idris Dabshid, Ilyaasaga Isburco, Xasan Dayax, Ciise Riyoole iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel ay joogaanba waxaan idin leeyahay waan idiin ogahay, waana idinla socdaa halganka habeen iyo maalin aad ka wadaan meel walba aad joogtaan, idinkoo guryihiina jooga, idinkoo miidiyaha ku jira, iyo idinkoo meel walba marayaba quluubta iyo mataqaanaa damiirkiina ay ku jirto qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Halgankii weli nagamu dhammaan, halgankii waynu sii wadnaa. Xaqiiqatan dadka aan xusay dhammaantoodba iyo inta magacayga iyo muuqayga taqaan, taageerayaashayda ma soo koobi karo meel ay joogaanba, waxaan u dirayaa oon hawada u marinayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan idin leeyahay waan idiin ogahay, waana idin jecelahay, waan ogahay sidaadii jeceshihiin halganka halkaa ka sii wada, waajib qaran bayna saaran. Haddaba haddaan barnaamijkii u gudagalo, heesta umaan shidin caawa heesta, inaan runtii ku farxo dad Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed oo qolana guuleysatay qolana guuldaraysatay, inaan ku farxo caawa uma soo gelin. Labada dad ee islaayiba waa dad Soomaaliyeed, waa gacal, waa xidid, waa xigaal, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaan jecelahay inaan halkan markaa aan usoo galay caawa, inaan halkan ka tahniyadeeyo, aan mataqaanaa ka dhiirigeliyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ah ciidan habeen iyo maalin u taagan dhaxanta iyo cadceedda in ay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland difaacaan. Anigoo aanay macnahaygu ahayn in ay la dagaalameen dad Soomaaliyeed ka guuleysteen, laakiin mar walba ciidan walba waxaa saaran waajib inay difaacaan oo ay u hiiliyaan calankooda, diintooda, dadkooda, dalkooda, xuduudahooda, badahooda, hawadooda iyo qarankoodaba inay mar walba difaacaan. Waa waajib saaran askari waliba wuxuu ku dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco. Sidaa darteed, maadaama ay waajibkoodii habeen iyo maalinba gudanayaan, waxaa halkan uga dirayaa
waxaan halkan uga diraya ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kala yalaab. Waanu idin ognahay, waanu idinku faanaa, waanu idin garab taagannahay, waanu idin la dhimanaynaa, waanu idin la dhaxmoonaynaa, waananu idin jecel lahay alqa hawsha ka sii wada dalkiina, dadkiina iyo diintiinana difaaca yowminal ayaamna. Waxa aad gaari doontaan himilada iyo mataqaanaa اللهم صل على محمد إيو هيكسيغا آد غادين استاسان عيدان كا آن كغبا حيا برنامش كون كسور نقون دون تاست اوكي هصوصا رستي نور دالا waayahay walaalayaal waynu geli doonaa dagaalka labada dhinac ah inagoo in ku farxayn in dad Soomaaliyeed istileen oo gacal iyo xidid leeyahay anigu dadan abtu ahay baa garowga ku nool dadku waa gacal iyo xigaal waa dad wada dhashay laakiin in mataqaanaa aan la isku soo xadgudbin oo la is ixtiraamaa wanaagsan waayahay waayahay saa استاسان عيدا كي قيمها لو صار يا ويا
أبصر قال هيا تلخو قال هيا تلخو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني عندنا بكو ويرسن مينو عندنا كفر حمينو ضد مسلمة ما هم عده يدوين أنه كفر حينو هم بدد سومالية دو إسلاحيين لكن دير رجل انت يواجب نساران ويين أنه عيدا كيغا وموشنا قلقا عالكا إيو سيدا نوغرب تاغن نهي لمان أمد الرئيس سومالي لان كأورك كوچرا أسكرية أمد والبنا واجبا ساران يدل كود يددكو قد دفاع دان وايورد انتان قران كودة way diinteena ayaa ina faraysa in dalkaaga dadkaaga iyo diintaada difaacdo iyadoo aan macnaheedu ahayn inaan dad Soomaaliyeed ku wirsanayno ama dad Soomaaliyeed aan ku faraxsanahay dhibtooda haddana waxaan u sheegaynaa ummada jaarka iyo ummadaha kalaba in ummada jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay wada askari iyo wada sanam Soomaaliland waa wada lixle dhamaantoodna waxa ay diyaar u yihiin horona ugu ahaayeen horona una ahaan doonaan dad wada lixla ah dalkooda iyo dadkooda difaacda. Hadaba hadaan ku soo noqdo shaqaaqadii ka dhacday gobolada bariga, runtii waanu ka xunnahay dad Soomaaliyeed oo gacala inay dhibaatadaas soo kala gaadho. Waxaan u sheegaynaa walaalahay Puntland, Soomaaliland beelo badan baa wada dega gobolada barigana. Waxa masiirkooda la weydiinayaa dadka dega waa dhulbahante warsangeli isaaq fiqishin cid waliba way degtaa. Ummadda reer Soomaaliland masiirkeeda ha lagu ixtiraamo. Walaalahayaga Puntland garow iyo boosaaso dadka dega waa la yaqaanaa. Macnaheedu ma aha annagoo garow iyo boosaaso degan ayaanu haddana qabsanaynaa beelo la midii dhul ay leeyihiin. Haddii ay harti sheekadu tahay, harti waxba layskuguma qabto. Soomaali baa la wada yahay, waa la wada dhashay, xidid baa la wada yahay, gacal baa la wada yahay, Ilaahay baa ummadda isbarday. Hal lagu ixtiraamo maseerka ummadda meesha degan gobolada degan iyadoon cidina qasbayn, hal lagu ixtiraamo dhiiga daadanaya dhibaatadana ha laga waantoobo. Walaalahayaga Puntland daandaansiga hadayaan
Soomaaliland gacanta ay dib ha u yara dhigto waayo dadku waa dad walaala waa dad wada dhashay waanu ku xunna en hadii Puntland wuxoogaa aan yara kaftamay waan la yara kaftamaya hadii Puntland wuxoogaa technique ay isu soo daba galiso waxaanu dhowreyna oo taayiradii ay kala jeestaan markay meeshii soo galaan iminka taayiro kala jeestay walaalahay taayiradii ma kala jeestay miyaad arkay folkaan aynu ku qarxaad moodaysaa baabuur intaasii waa kaftan Cabdiqaadir xilligan aan meesha soo fadhiistay ila reebudlaa ila joogta marka eeg dadku waa dad wada dhashay waxa leedahay wax kala jeestay ma jirta eeg qof walba deegaankiisa in lagu ixtiraamo dadku sidaasay gacal u wada yihiin dad aan abtu ahay oo Puntland ka soo jeeday baa jira dad aan abtu ahay oo gada ka soo jeeday baa jira anigaaba Soomaali oo dhan wuxuu ah marka aynu eeg hadda xaggaas iska ixtiraano hadii Puntland inta afar technique ay soo daba galisay markay taariikhdu kala jeestaa la kala yaaco ما في ما خلاص خلاص وين تشوتشر يا خلاص يا ما سوفر يسري اي قال سوفر اي اي واي اي قطع واي ما وقف تبرنا خلاص كما من دسك دنتي وا دد قال وا دد سوماليات هذا مخراتك انا نفتو هاي من ريحان نفتو هاي مجرتين لا مسل على محمد لما انتو ذا نفتو هاي هذا مخراتك marka abti xidid iyo xigaal baa la wada yahay hal la joojiyo anagu Puntland waxa leenahay sool iyo sanaag Puntland dadasi mooyso Soomaaliya dadasi dehaye ma hartiba hadii tiraahdo qabyaalad baan ku dagaalamayna ka war Soomaaliland garow ma tagin sboosasa ma tagin ingiriiski baa xuduud kan dhigay eeg hadda qabyaalad ma jirtaa dehaye ma jeerteen haday idhaahdaan sool iyo sanaag yaa dega waxaa daga dhulbahantay Warsangeli Habar Yunis Habar Jaclo Fiqishini dad badan baa wada dega haday ilaahdaan dadkii oo nool oo haya ayaanu anagu difaacaynaayo maxay ku sameeynaa ma dhibaato ahayn ya ya may waa yahay marka waxaan leenahay dhibaatada la joojiyo xitaa waxa la yiri farmaajo garow ka cararay farmaajo xitaa garo kama cararmaan ka carar doon may hoteelkii ku jiray buu daaqada keega yaalay ilaahay uu naga qabo nagu soo tay xaqiiq markay noqoto ya nin inta nin walbeento walaa loo nagu u digmaade ma xaqa wafaq ya dagaal markay noqoto dhirta aan gagto waxba la sii taayo ma joogo ya wallahi sidii waraabaha wax laga kacay baa la yiri wax dhirti baa qalashay waa kaftaba la waa kafta weeyi kaftanku waxa weeyi waa iska furan yahay marka waxaanu leenahay hal dhowna yaan laysa soo maqiiqin marka dambe sidii waraabaha wax la sii taayo dhirtu aan gagtana yaan inta saa ku soo gabagabeer yaa taasi waa kaftan waa kaftan waa kaftaba ilaa waa yahay waxaygu waa gubaabo cidna kuma wiirsanayno cidna kuma farxayno waa gubaabo weeyi dadku waa wada dhashay waa gacal laakiin imanka siyaasiyiinta ee shacabka isku dilayay ummadda walaalaha isku dilayay waxaan leeyahay laga waantoobo cabdullaahi maxamed farmaajo fila soomaaliya iyo xukuumadiisu ma gaadho allahumma salli ala maxamed fila soomaaliya garo inta u dhaxaysa saaxiibka haye inta sool iyo sanaag laga hadlayo waxa qurux badan gobollo badan oo u baahan waxqabad baa jira gadaa jirta waxa jirta garbahaali baa jirta waxa jirta caabud waqba jirta waxa jirta mataqaana galmudug baa jirta waxa jirta hirshabeela jirta shabeelada oo soo dhibaato ka jirta in dadka laga fikro dibtooda iyo xaaladahooda in dadka laga fikra wanaagsan ma aheyn xaalad la abuuro taa macnaheedu wuxuu yahay nimanka siyaasiyiinta xamar iyo garow oo fadhiya macnaheedu waxa weeye dad ajaanibi ka dambeeyaan weeyi oo la rabo in ummada Soomaaliyeed lagu kala dilo lagu baabiyo waa yahay waxaan leeyahay
dhibaatada aynu iska yarayno. Soomaali way isbaratay, dhibaato badan baa soo kala gaadhay. Halkaa waxaa dhigay waa dhibtii shalay. Qabiil qabiil ka adkaan karaa ma jiro. Horaan loo kala adkaaday, horaan la isku bartay, waa la isyaqaanaa. Markaa ha laga waantoobaan leeyahay dagaalka. Dhiig Soomaaliyeed oo daata waxba inoo soo kordhin maayo. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baan leeyahay. Nin walba in kubtaa hoos joogta, farmaajo iyo baalkii waxaan leeyahay. Iyo cabdiweligaas, nin walba in kubtaa hoos joogta, hawl idinku filan baa idin hoos taalla. Sool iyo sanaag iyo cayn, beelihii deganaa iyo dadkii xaqa u lahaa maseerkooda iyagaa ka tashanaya. Laakiin nin walba in kubtaa hoos taalla, intaad ku mashquulaysaan sool iyo sanaag, Muqdisho nabad iyo nolol u raadiya, Garoowe u raadiya Kismaayo, Shabeelladoose u raadiya Galmudug, u raadiya dadka roobka waxay ka galaan waayey, meydkii waxay ku aastaan waayey. Dadkaasaa u baahan waxqabad u baahan, intaad xaalad iyo dagaal abuuraysaan. Imaaraadka? Hubka may ka haddaan idinku sii deyna midba ka bixi maayo. Waa laga guuraya. Haa, maya shacabka oo dhan in wax loo wada qabto ayaa muhiima. Waaye qodobka intaasaan kaga baxayaa, allaahuma salli calaa maxamed, waa gubaabo, waa talo, waa dhiirigelinayga maaha inaan nacabayga maaha inaan ku faraxsanahay. Dadku waa dad wada dhashay, waa dal gacalo weeye, ilaahay baa isbaday, waa dad muslima, waa dad sunniya, waa dad soomaaliyeed. Dhibaata intaa inoogu filan. Haddii wixii dhacay aynu daliishanno mar walba, oo mar walba waxaan ku idhi awood laystuso, Puntland ciidankeedu sidaa uma badna, miisaaniyadoodu waa 40 milyan, ciidankaa 10 sano mushaar lama siin. Dhibaatooyin kaloo fara badan baa jira, argagixisadii bay la dagaalamayaan. Maxaa ku soo mashquuliyay sool sanaag? Sool sanaag beelihii deganaa baa maseerkooda ka tashanaya. Dhulbaantee warsan geli, maxaa ku dhaha habar yoonis, habar jeclo fiqishin, beelaha dega ummadda reer Soomaaliland baa maseerkooda ka tashanaysa. Marka hawsha ninkii hadimay ka taliyo idinka u halisa. Hawli hoostiinay taallaa, hawsha hoostiina u eega, annagana dhibta naga daaya, idinkana dhibaatada ilaah idinka saaro. Qodobka intaasaan kaga baxayaa ku dheeraan maayo. Ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Weligiinba laydinkama adkaan, cid ma gardaraysataan, cid ma doonataan, wixii idin soo doontaana idinkama faa'iido. Wixii idin soo doontaa idinkama faa'iido. Shacabku ma xadgudubtaan, cid ma kufsataan, cid ma xasuuqdaan, cid ma dhibaataysataan. Wixii idin soo doontaana idinkama faa'iido. Waxa weeye xuduudaha ha la adkeeyo, badaha ha la ilaaliyo, hawada ha la ilaaliyo. Qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa lagu dhimanayaa. Soomaalilandna waa wada lixle, dhammaan beelaha Soomaalilandna waa wada walaalo. Ilaahay dagaalkaa ka soo cusboonaaday barigii, Allah inaga qaboojiyo. Wadahadal iyo waawaan ha lagu dhammeeyo. Dhiig daata waxbay nooma tarayaan. Ummadda reer Soomaalilandna waa ummadda adduunka ugu nabadda jecel leh, ugu dulqaadka badan, iyagoo la dhibaateeyey oo sidii loo galay la og yahay ayay haddana nabad ka raaceen oo ay ku ilaaween. Haddana haddii la sii daandaansado oo kolba boogti farta loo dulqaadan maayo. Marka waxaan leenahay lays ixtiraamo, qof walba maseerkiisa ha lagu ixtiraamo, qof walba horumarkiisa ha lagu ixtiraamo, qof walba waa yahay. Allaahuma salli calaa maxamed. Cadowgeenu waa badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ha ka fikirto dhulkeenna inaga maqan sidii loo soo celin lahaa. Waa NFD way oo la hadalhoodo life buu ku jiraa ku dhex. Waayahay ha laga fikiro NFD, ha laga fikiro kilka shanaad, ha laga fikiro shacabka Soomaaliyeed ee 26 sano dhadhaab iyo quxuntiyada ku jira. Ha laga fikiro dhalinyarta badda ku dhammaatay. Ha laga fikiro mataqaanaa dadkeenna quxuntiyada iyo kaamka caydha ku jira. Ha laga fikiro allaahuma salli calaa maxamed shacabkeenna Soomaaliyeed ee dhammaa. Ha laga fikiro dadka qaruxu dhameeyey. Hawl culus baa u taalla, yaan la ysku mashquulin. Ha la kala mashquulo, ha laga fikiro badaha iyo hawooyinka iyo xuduudaha la qaatay. Caqligeennu ha shaqeeyo. Cadowgeennu Soomaali maaha, cadowgeennu waa dibadda, waa wadamada shisheeye, waa mataqaana dadkan horumarkeena jeclayn. Caqligu ha shaqeeyo, yaan lagu mashquulin baraha bulshada. Adigu haddaad qurbaha joogtood, kaam cayda ku jirto,
oo in yaroo cayda aad qaadato hooyo soomaaliyeed baa goblamaysa oo ilmaheedii badda ku dhinta hooyo soomaaliyeed baa ilmaheedii laga qarxiyay hooyo soomaaliyeed baa waxay dab saarta saddexda waqti aan ahayn hooyo soomaaliyeed baa inanteedii la qusad hooyo soomaaliyeed baa ciishoona soo habeen iyo maalin ooyeysa haddii adigu aad kaam cayda ku jirto oo inta yaray gaaladu ku siiso aad ku dibiro dhacsanayso kaalay waddanka dhulka soomaaliyeed eeg xaaladda ay dadka soomaaliyeed iyo hooyooyinka soomaaliyeed ku nool yihiin marka waxaan idin leeyahay walaalayaal caqligu ha shaqeeyo ha laga fikiro wixii horumara ha laga fikiro wixii wanaaga daqiiqad gudaheed baa waxaa ku dhintay ilaahay ha u naxariista eh 800 oo qof hal sikin gudaheed oo hooyo leh oo aabba leh oo inan yar leh oo caruur leh oo sakiir leh ayaa magaalada Muqdisho hal sikin gudaheed ku dhintay haddii la xisaabiyo inta maanta ka dhimatay walaa cadadna walaa xasabna dhiigga daadanaya lafaha daadsan sidee loo joojiyaa sidee cadowga layskaga celiyaa haddii arrintu noqoto intiiba lasii kala googoynayaa oo maamul goboleedda loo sii samaynayaa oo laysku sii diraya nimanka maanta xamar iyo garow iyo kismaayo fadhiya shisheeyaa ka dambeeya gaalaa ka dambeysa cadow waa ka dambeeya waxaa la rabaa soomaalinta fayo in lagu baabiyo waayahay sahra caaqil waayahay haddaba barnaamijka intaas ayaan kaga baxayaa ilaahay colaadda bariga kasoo gudboonaatay hanaga qaboojiyo ummadda soomaaliyeedna waa dad walaala ah ummadda reer soomaalilandna waa wada lix leh dhulkoodana way ku dhimanayaan sicintidaa iska geedna ogolaan maayaan in xuduudahooda lasoo galo cidna kuma xadgudbayaan xuduudihii ingiriisku dhigan in la bedeli maayo wadahadal iyo wanaag ha lagu dhammeeyo cidcidka xoog weyni ma jirto horaa naf iyo maaltan loogu huray horaa curado wiilala lagu waayey horaa intaas oo hantii ugu baaba'day horaa shacab dhan lagu baabiyey marka ninka maanta isla ay yarbaa wixii nus milyuun lagu waayey hanti lagu waayey naf iyo maalba loo huray ninka maanta isla ay yarbaa ma taqaanaa iska galaysaa intu toddoba tignikaas soo daba eriyo ninka waxaanu leenahay dib iskugu noqo walaalkaaga soomaaliyeed dagaalkayga waxba kuma tarayo dantaada ka tali hawlahaaga kuhoos yaal ku fikir assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaanu ku nasanaynaa اللهم صل على محمد عاو واهسي قرنك جمهوريه سومالي لان هيسو حكمت بي حنبارسان يهن وحيابه بدن واي هي اللهم صل على واي هي اللهم صل على محمد ساعه وحينو ديب قول لابن دونا illa hadisa mino balaysta ila dhageysta esta nalay abal shit khada ay bakhti bila daba shaamac waadi soo qabanayaa waynu ka doodi doonaa barnaamijka toban iyo saddex daqiiqo socda waxaan idiin furi doonaa qaybta live-ka alayahow dhammo alayahow intan intan kugu dhige miyaad dheliyi kartaa tuxiidkan kugu dhige kugu dhige miyaad dhayal maydhmaysaa dalkii tuma kii dhiso dadkiisana kii dhaqo dhammow calayahow dhammow calayahow
qulubta qulubtan ku dhigay miyaad dheli kartaa tooxidkan kugu dhigee kugu dhigee miyaad dhayal maylmaysaa
dumay kibiso dadkiisana kidhaqo dalkii dumay kibiso dadkiisana kidhaqo adaan kugu hoos gashe yaa ka dhoofaya adaan kugu hoos gashe yaa ka dhoofaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay somalilan waa wada lixle somalilan waa wada lixle ninkii soo doontaana doongad buu sii daayaa doongad ninkii somalilan soo faragashada sibir buu sii daayaa sibir dhirta engegta waxbuu sidaa u dhigaa baanku mayta eeg waa ciddii cid ma magacaabin moogta waa wixii soomaalina soo faragashada wuxuu way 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 waa kale wayay wallaahi billaahi sibir sagbad baa sidaa loo dhigayaa baa ku yidhi soomaalila waxaad soo faragashada soomaalilana waa wada lixle okay waayahay barnaamijkeenu gudagalaynaa waxaan ku jiri doonaa allaahuma salli calaa maxamed waayo waa 4:40 okay allaahuma salli calaa sayidina maxamed dabkuna waa inaga dhacayaa waaye walaalayaal nacayb naga ma aha inaanu cid ku guursanayna naga ma aha inaanu cid diidanay naga ma aha wallaahi quluubtaydu waa saafi weey ninka sunku siiya subag baa la siiya laakiin waxaanu u sheegaynaa un dadka reer soomaaliland aana cidna daandaansan cidna xaasidin cidna dhibin wixii soo doontaana sagbadaasuu sii deynayaa sibirkaasuu daadinayaa baa kuuhi dhirta angegaysa waayahay qofkii markaa u baahan haddaba waxaan doonayaa qodob yaroo kale inaan ku daro barnaamijka weyn u soo noqon doonaa qodob yaroo kale inaan ku daraan doonayaa qodobka yaraan doonaya inaan ku daraa waxa weeye allaahuma salli calaa sayidina maxamed
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muusebiixi Cabdi ayaa wuxuu tagay Jabuuti martiqa rasmi ayuu ka helay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, dadkiiba aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Horta qaabka madaxweynuhu u tagay dalka Jabuuti iyo qaabka uu ku baxay horta wuxuu kaga duwanyahay madaxweynayaashii hore. Ma aha nin warbaahinta ay ku mashquusho, mana aha nin wadooyinka xidha, mana aha nin ciidan badan isdaba wada yacni sidii saxda ahayd, mana aha nin wasiiro cuqaalo dumar shacab tiro badan ay mar walba hareere taagayiin loo guulwadaynayo. Dhibaatooyinkii horeyna haysan jiray wuxuu ahaa guulwadayn bay ahayd in wasiiradu ay xafiisyadoodii soo faaruqiyaan, in caaqillo, in dumar kaalay wareer bay ahayd, in lagu mashquulo xaflado maxay. Horta kaa wuu ka duwan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan wasiiradoodu xafiisyadaa ku mashquulaan, qaranka u shaqeeyaan. Haddaba soo dhaweyntii haddaan in yar ka taabto Muusebiixi Cabdi, dadku waxyaabaha ay ku mashquulayeen waxay ahayd calankii lama soo agdhigin, calankii Soomaaliland Muusebiixi lama soo agdhigin. Horta runta isku sheeg, inaan Jabuuti ictiraaf ku hayn, aqoonsina aanay ku hayn, cidda ku aqoonsani waa Ilaahay. Calankan tawxiid kale uma baahna in mataqaanaa madaxweyne Soomaaliland oo Jabuuti tegay yamba wadan kale tegay la garab sugo uma baahna. Qarankiisaa jecel, dalkiisaa jecel, wadankiisii buu sudhan yahay. Ilaahay baa aqoonsan, tawxiidkii baa ku yaalla. Laa ilaaha ilallah muxamedu rasuulullah ayaa ku yaalla. Calan ciyaar ciyaara maaha, nabigii muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi baa ku yaalla. Marka adigu ha qiimo ridin oo ha ka dhigin in mataqaanaa meel yaroo la suray uu ku qiimo dhacayo. Kuma qiimo dhacayo calanka tawxiidka leh, waa ku macnaynaya calanka tawxiidka leh. Number one, horta tawxiidka ilaahay baa ku yaalla, laa ilaaha illallah muxamedu rasuulullah. Waxa uu sudhan yahay waddankiisiyo muslin oo sunni oo aada u qiimo badan, taasi waa taa. Ta labaad, horta saddexdan midab baa ku macnaynayaa. Midabka akhtarkii waa doogo, waa barwaaqo. Midabka caddaankii waa nabad. Midabka casaankiina waa dhiig, oo waxa uu ka turjumayaa in naf iyo maalba loo huray. Calankani waa calan qiimo badan, waana calanka dunida ugu qiimo badan. Markaa muwaadin, adigu calankaaga ha qiimo ridin. Qiimihiisu kuma xidhna waddan yar oo mataqaanaa meel sudhi waayey, iyo mataqaanaa aqoonsila'aan kuma xidhna. Tawxiidkii Ilaahay baa ku yaalla, wuu amran yahay, weligii wuu sarreynayaa, sharaf iyo cisi buu leeyahay. Waana calankeennii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ta kale ee aan rabo inaan iyadana ku daro, sida loo soo dhaweeyey waxay ahayd meeqaamkii ugu sarreeyey caalamkeen in madaxa loo soo dhaweeyo. Waa kow, sida loo marti qaaday si sharaf lahayd. Ta labaad, adigu in aan lagu aqoonsanayn horta garo, waddana qawaaniinta caalamka ma jabin karo, waayo xeer baa qabanaya qaramada midoobay, kursi kuma lihid, adduunkuna kuma aqoonsana. Ilaahay baa ina aqoonsan, innaga ina is aqoonsan, aqoonsigeennu gacanteennu ku jiraa. Laakiin Jabuuti ma jabin karto xeerka caalamiga, soodiga waxbartay, soodiga aqoontale, soodiga fahmaya. Inta aynu kala baxayno Soomaaliya ee caalamku inoo aqoonsanaya laba dal, inoo aqoonsanayo aynu kursi ku yeelanayna qaramada midoobay ee safaaradaha ku yeelanayna adduunka, waddana calankaaga ma sudhi karo, maxaa yeelay xeer baa qabanaya qawaaniinta caalamiga ah. Taana tirada ku darso, adigu naftaada ka dhaadhici aqoonsigaagu inuu gacantaada ku jiro, adigu naftaada ka dhaadhici inaad muslim tahay Ilaahay mooyaane aanad bil'aadan u baahnayn, adigu naftaada ka dhaadhici kow inaad soo saari karto ictiraafkaaga. Ha ku mashquulin, calan baa meel lagu taagi waayey iyo waa layna ixtiraami waayey. Waxa lagugu ixtiraamayaa waxaad tahay iyo waxaad qabsato. Wadooyinkaaga hagaajiso, xoolahaaga la soo bax, kalluunkaaga la soo bax, macdantaada la soo bax, shidaalkaaga la soo bax, meelihii dalxiiska samee, quruxdaada la soo bax, isku fillow. Maanta mirta maandhaca dalkeenna kama beerno, inagoo qaniya, inagoo muslima, inagoo sunniya, inagoo xoolo leh ayaynaan mirta maandhaca waddankeenna ka beeran. Oynu Itoobiya iyo Masar iyo Kiini iyo South Africa u doonanaa. Baabulashakeennu wuu yar yahay. Bad iyo berri baa Ilaahayna siiyey, kalluunkii, xoolihii, shidaalkii, macdantii, resourceka Ilaahay dhulkeenna dhigay adduunka muu dhigin. Waxaanu ku noolahay meel istaraatijiya, waxaynu haysanaa berbera oo ku taala marin biyoodka adduunka badda cas. Marka loo eego beelaha Soomaaliland dega, marka loo eego
على بال با إلهي بدو سيي ولو يعدو ولو هيا وسيلع وبربرة وبلحار ومريحيس وحوي بران بل انت إلهي بد ينم عين سياك إتوبيا أو بقول مليون هل بد با إلهي هادنا ما انت وين نغو هر مرسنتا نم عدينا هاي سنة انت نهوسو ايقنو أين الله صبحنا وحسو سار كينا مركض ورشدة هاقا كان ستو مركض شدال خاقا الله صبحنا مركض حول هاقا دقتو مركض بي حلانا سميستو مركض سيارة حلتو مركض اسكو فيلاتو مركض دلحيس كي سميستو مركض آدم تقانا ونمع هذا الله صبحنا عيد والبي يقا هوستا هذا إيمانيسا لكن انت هذا هرقيس اللي تاقا انت إلا بدا الليحة إيقادة تكون مشغول سنتهاي انت هذا هرقيس اللي تاقا انت هاي وحنو تهريبية دل خاقي باد نقضي ودماشي شاياد عائل كو تح اديقو مسلنا او سنية اياد قف قال عائل كسوغيسا محاد شرفتا دوني ساعتا كامام عائلات كو جرتا شرفتا اد ربتاد ربتين لقوقو احتراما محايتا شرفتا دي اداد دلي دينتا دي اداد دلي داقن كاقي اداد دلي داد نمدا دي اداد دلي اسلام نمدا دي اداد دلي عمري قاقي ادا عوني قف وليبا إساقا أيا شرفتيس عيسيس كراماديس دادنماديس إيا قروحديس سو ساري كرا تسالان كسين أيا ما انتا داد شلحسان تهود با انتا عدنا وحبكو كتاري ميسو لكن انتا جابكاكو قروح بدايا قريقاكو قروح بدايا قاريقاكو قروح بدايا اوتكاكو قروح بدايا هي نالوكو ترسان أيو قا عانتا دو قوين تهي قف وليبا وكسو طونان أيا سيدا بدل كيدا مركا أدل كاكا ديستا دادكا ديستا دين تادا ديستا ايادو حاكا لسو بحضو عد واليبا هوستاده إيمانيسا سوور كالسومالي لان لغا عركا وقروح بدن يهي ديمقراطية دورشوينك هرومركا دسمها لكن ودوينك هاقاج حقا انو كرد مني ودوينك يميك هرقيسا بلين كيدا والاقا قوريا محايا يلي ودوين مجرا قوري كستو قروح بدن يسكت كستو قروح بدن ميشو قادوكو مرهي لميسي تا معناه دو وحي هاي وحي عنده قبطان دو عدو البتش على ستاواهر ومركة إيا قروح دا يشرف دي عسيقة انتا قضب كاو وحان كو قنعنا يا دادك عالن كاد توحيد كلف شرف ريا جبوتا قون سكوما هايسو إتوبيا قون سكوما هايسو سوماليا قون سكوما هايسو مرايكرا قون سكوما هايو يوربا قون سكوما هايو خليج قون سكوما هايو نفتا دا كدا دعي عدوين دا قون سكو هايستو إلاها قد تلسارو قرأ إن القف قنية هاي إلى هين الرصاص يا خيرات طبيعية وسيئة أدون كقف كوجود تاتك وجود تاتشرسنا إنه هاي وجود قيمة بدن لا وجود شرفت بدن لا قرأ أدوك مركز قرأته أيه تاتك وكانوا كل احترام يان قطب كان تسان كجب حياة وح عن كسر دوين يا هدي إلى هاي راهضه وياي هاي مهس بانكو يرن السنة مسه ما يهرته واي هاي ماي ماي أرت هستا علن كان قيمها لعاو علن كي كشيد أنت علن كقيها قيمة ردينا شبوت بقى مال سلو ويداي مارات بقى مال سلو وياي وكقيمة بدي علن كانوا علن كي توحيد كلها نفيا مع البوا الله راي واي هاي هستا علن كان سار ياه تبعنا وحنا فريد دونا هدي إلى هاي لحظة واي هاي انا سوبر كلا عاودي هاي اللي عايشه وطري وليها العظمه مالكوا مالكوا يكون يا
I'm not your mother, girl.
soo gadaafi ayada igada godobna wakii tahay anna igu mudanga ika soo gadaafi anna igu mudanga ika soo gadaafi aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal guudkaanu ka huwanaynaa calanka towxiidka leh uma baahnaa cid ma taqaanaa sharafna kama rabo dadkiisi iyo dalkiisii baa jecel dhiig iyo naf iyo maalba waa loo huray towxiidkii ilaahay iyo nabigeenni maxamed ahaa khayru khalqillaahi baa ku qoran magac guule iyo nebi waayahay haddaba walaal jabuuti horta waxaan idiin sheegayaa siyaasaddu saaxiib joogta a male ee dan joogta abay leedahay waxaana iminka istaraatiijiyadda adduunku ay ku dhaqanto lagu isticmaalaa maslaxadda mar walba adiga dantaada dalkaaga shacabkaaga iyo siyaasadda dhaqan dhaqaale ugu jirta waddan aad istisheen ood isbaabiiseen haddii dantaadu gasho waad ku qasban tahay inaad mataqaana la sheergarayso wixii dhaqan dhaqaale idinka dhexeeya allaahuma sal calaa maxamed jabuuti waa dad aynu walaalanahay waa dad aynu wada dhalanay waa dad aynu cid walba iska xigno waa dad aynu gacalnahay boqolkiiba sagaashan dadka reer somaliland jabuuti bay ku nool yihiin ninka hargeysa guri kule jabuutina wuu ku leeyahay ninka jabuuti guri kule hargeysana waa ku leeyahay waxay naga dhexeeya aragtidaadu yaanay noqon waa la ixtiraami waayay caadifadayaanay ku qaadin laakiin danta guud danta caamka ah iyo waxyaabaha waddamada ka dhexeeya eeg dhibaato iyo colaad laguma kala tago lagu cadowna laguma kala tago oo ka adkaysan maysid haddii walaalahan jabuuti la dhibaateeyo iyaguna naga adkaysan maayaan abaal fara badan baynu isku haynaa markay runurun tagtana waxaynu isku nahay ul iyo diir baynu isku nahay gacal iyo xidid baynu isku nahay ganacsigeenni baa isku jira ganacsatadeenni ugu badnayd baa ku nool shacabkeenni baa ku nool iyagana shacabkeennu waynugu nool yahay ha noolaata jabuuti ha noolaata somalilan ha noolaadaan ummadda soomaaliyeed meel ay joogaanba haddaba daqiiqadaa ka hadhay waxaanu soo qabanayaa ilyaas agas burco ayaa ka muuqday meesha saaxiibka ilyaas agas burco soo gal waayahay waxaan markaa ku xigsiin doonaa heestii jabuuti oo aan ku xaalmarinayo inay oo muujinaysa inaynu nahay dad walaala a ayaan dhowr qof baan soo qaban doonaa waxaan ku soo khatumi doonaa ilyaas mee waayahay yaa kaleen soo qabtaa gacanta soo taaga ilyaas ilyaas baan soo qabanayaa waay ilyaas soo gal saaxib waay ilyaas waad ku jirtaa waa bal ilyaasow soo gal maxaad haysaa xaaladda ka waran soo dhawaada qof walba waxaan siin doonaa shan daqiiqa haddii ilaahay ilaahdo ilyaas soo sax asalaamu calaykum calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu war cabdilqaadira aad baan saaxib kuu salaamayaa adii iyo dhammaan taageerayaasha reer somaliland oo dhan allah yasalimak laakiin ta saaxib qolku wuu madow yahay miyaanu nan lahayn
فين اسبوع يا ما فينوس ما يدين بحية صوت لينو قربور لك ما بلاش ويسوق راعي ورا فينو يسبع عويشان سودان فينو يسبع يشلان يقدمي وهاد دير طول مركا دارتاي هاستي ان سومالي لانا دارتاي بدا دو انتيا قفر علو سيوم مرمو وضع عرين وشايدان اي بيك بودي راهين قابي بودو ميدو ميل بكبودي وان تريني انت بحثي وان تريني موقت قاربا كبودي معك عرين هاي قفر علو استوى بلاي نيو يورا يورا سلطان محاضا نو تتكمن النبعين انما النبعيه وحبا يرقل دان وحبا يرقل دان ورطا وحن لين نهاي ولا لها يستجيا إذو كو سستو الصحا بل هاو شايدين تال دمائستا إذا هاي ندباطة داكا سارا نيو لياسو ونوتو عينين ندباطة داكا سارا إلهي ندباطة داكا سارا إنكي دادكنو إنكا دادكنو كفاتشي يبلاي ينو قبانين تاس إمي كواحي نوكرا قيبيان شاقان يقران يبلاي نوكرا قيبيان تحاد كيني نوكوان شوقا يمك دوسو دوادي شاقان تايا قران تايا وحان يكا كيني ووحي ويهي عيال كوكو شاقين جرين انشاق فيسبوك وضاق فتاح سنة الدخلية كاي واحد سبب تقارنا لأنك يجب أن تكون حبر بايسكا والهولي هلا دين لو تموي سومالي لان حالة بدن بيسو مرتاي لان لحدن كي حلقن كي انكريس كي دولة دي سياد برا حالة آدو عددك وين نصيب بدن تعطي وحو البوال قد دي بلا هم با سومالي لان وحيي لك رورت بلا هذا وحبي يلي مايو وحنا قروح بدن هنا يكون مشغول. ما عيدن كي عيدن كي ما أنت واحد هاللي يقدومي برلمان كهاللي ما أنت عيدك قرن كم صنع قرن يامبيوري واحد تجي يان حدود دو ده يجريه دي بيشوعان ما صنع قرن دونا المرد دم بعيدن كقرن. مركا أنا واحد لا عيدن كقرن كويس كصعودان عايز كم يتشبح صدان واللي بحيه ويلا أنا حبيت ريدين واللي بحيه لا بتسنى أنا حبيه أنا تريغرين غوريا يا غوريا وين التريغرين يدنا العين دين كلا هل جحني يوم ما أرقى جح خلا والله هلاو هلاو ورمحاك نقول بارو لنا هاي إن عيدا كل كودن يسكعونا واحد كون كران إن هنتو هاي أركاننا قاتان وحلالوي هنتو هاي أركاننا قاتان دمر واحد واحد أركان أسواق قفتان الله كينو الله لك مسمى حبيس عادي النيو هاتيان بل هاتيان بل قد تقل لي إن مرنا واحد قبنا ين حقا بي قبنا ينو قال كاي سوشي أنا دول سوير يعني يدي بس أنا قنايا برا سومال لا بس شيء ده يعني يدي بيو عرريا مركز سنة كان تو توسين أيدين كا واقي بلانغان بلانغان كم ده حوينا واقام ده جرو ولا كم رمي جرو أي لا كم رمي دونا موت أي مركز أنا وحلا يرير بدل أنا وسنة كان تو توسين أيدين ما قال أيدين بيجي وحوي وغير صعد كحار صعد كات كحار السنة اللي أنت ناينتين سدور ديسين نجازي نجاز تلص روح تضمع اللي قد ده اللي قد ده عايزة اللي قد ده إن ما يوم أنا بقى أعرف فردي ده أورد قولك قال ده أنت قولك قال ده قولك قال ده أنت برمي يسوع يسوع على رئات بخو سلام يا ولا يرد يسيني أبدا قرصات دو أنت أبدا قرصات دو قاعد تسقوا ولا دشان اسمنا بعاد وأنا أبدا قرصات دو أنت مين وشلون هو أبدا قرصات دو أنت مين ويا ويا هين وحوي وين احترامنا إلى هنا علاطة هيك الصوت والله يوفي على ولا الآذيات بنونك سنة هاي مع هذا يسألي السو حال ذاك ورا والله والله صاحب الحمد لله ما شاء الله آذيات بن صاحبه في عنا هاي قول صاحب هم بليو صاحب أرينا كلا تبوتنا دانوك هما تاجر سنية ده كل ده وحنا هاي لو قفوا تكنا فكرة موت أن وارون اللي يسوي تبوت يرتا أرتا واحد سيا واحد تتم تقامة
waxaa jirta sax siyaasaddu waxa la yidhi saaxib joogtaa mala dan joogtaa bay leedahay waa runta aragti shaqsiyan iyo aragti caadifadeed laguma cabiro ee danta caamka ah ayaa lagu cabiraa sax runtii iyadoo aqoonsino ma hayso horta cid aqoonsino haysan ma jirto kelmadda aan kugu raacsanahay aqoonsinaga isku haysanna inanku inan isaaminno dalkeena aaminno dalkeena wax ka qabsanno ictiraafka inaga isku hayna ha laakiin waxyaaba kale oo farabadan baan jabuutiwaxaan yarayn baa inaga dhexeeya inanka jabuuti jooga hooyadii waa ree argeysa inanta jabuuti joogta hooyadeedna waa ree jabuuti amba aabaheed baa ree jabuutiya waa abti waa inabti waa inadeer waa xidid waa gacal waa dad wada dhashay boqolkiiba sagaashan ganacsatadan jabuuti bay ku nooshahay xidid baynu nahay ilaahay baa iskeen baday duriyadii weeyi mataqaana dad sinaba ku kala maarmaya maaha marka waxyaabaha yara hoos hoose waynu ka gudbaynaa danta caamkaa baynu ka raacaynaa somalilan ictiraafkeediiyo aqoonsigeeduna gacanteennu ku jiraa alxamdulilah rabbilcaalamiin intaa ayeen ka badan badde waynu iskaga dhownay marka in waxyaabaha la qiimeeyo ayaa qurux badan runtii ha marka dee adabaan mid kugu yar daro de cabdilqaadir oo walaalo anigu waxaan ka hadlayaa shacabka maaha waxaan ka hadlayaa shacabka maaha anigu waxaan ka hadlayaa waa xukuumadda iyo dowladda baan ka hadlayaa iminka waxaa jira waddan la yidhaaho laba waddan ba jira oo la yidhaaho germany iyo ustery la yidhaaho oo markii hore germalka wada ahaa iminka ustery waa dal gooniyo way goodo ma fahant shacabka waa isku mid shacabka waa isku mid waa isku dhaqan waa isku af ta waxay u dhaqmaan sidii laba dowladood iyo xoorkood bay da u dhaqmaan moogta sie dibaan sunaya waxaas caalamkan wax jira maaha ma fahant anugu markaa waxaan rabaa jabuuti ama lanoo dhaqanto si dowlad caadiya aynanoo dhaqanto de sidii laba dowladood bayn u dhaqmaynaa ama aynanoo dhaqanto sida da ciyaal iskuulka de aynu ciyaal iskuul noqono buwaga qaadanno waxayna barta dayadu markaa haddaba waxa weeyi weligaa noloshaada shaqsi bila aadan ah ku xidhin ilyaas saga isburco dema kuma xidhayo kuma xidhayo waxaan ku leeyahay xidhiidhka an la hagaajiyo eeg xidhiidhka an la hagaajiyo tusaale gaaban baan ku siinayaa adiga walaalka uurka hooyo kaaga soo baxay haddaad jilicsan tahay ku ixtiraamma adduunka waxaa laysku qiimeeyaa qof waliba wuxuu qabsaday baa laysku qiimeeya taasi jabuuti canaanku ma leh innagaa laynooga baahan yahay inaynu halganno la soo baxno waxaynu nahay adduunka ka dhaadicno wax soo saarkeenna midhta maandhaa lama soo baxno ilaahayna risooskiina siiyey walaa cadadna walaa xasabna waarorta mee cabdilqaadir jiran ogow aan kuu dhammeeyo ilyaasow birteenu waa la dhameeyey baabuur baa lagu raraa etoobiya la geeya qaad iyo khamri baynu nimcadeennii ku bedelanaynaa markaynu inagu issharafno ee aynu la soo baxno waxeenna aynu dad noqonno qof waliba isagaa hoostaada imanoo ku ixtiraami laakiin waa sax suldan waa si wanaagsan waan kula qabaa fikirkaaga waan kula qabaa adugu taadu waa fikir fiican habeen iyo maalintaynu qaylna haddaynu nidhaahno maxaa laynoo ixtiraami waaye sax deeday leedahay waxay indhaarkayaan baylka gooyaan qof walbana waxaa lagu qiimeeyaa meeqaamkiisa hadduu wax bartay hadduu maal leeyahay markaa taasi waa innaga eh jabuuti maaha jabuuti way dadaashay danteeday garatay dhibaatadii soomaali way ka dhex baxday waana taaku waa si wanaagsan waa si wanaagsan anigu waxaan leeyahay duriyaddaas ka murqaanto duriyadda ha murqaanto duriyadda murqaanka waxay horumarka de ku gaadhay waxaa daaraha cascasdala ku dhisay weeye waxa waddanka nabad looga dhigay weeye habluhu waxaa afarta habeennimo afarta habeennimo habluhu waxay suuqa ugu soo baxayaan ay shoobin samaysanayaan waa murqaanka araggu murqaansan yahay aan seexanayn dalka waa loo soo jeedaa haddii kale cambuula la cunaya waa laska seexanaya moogta in cambuula la cuno maa waa in la garaabeeyo la murqaamo raggu dalka usoo jeedaniyow raggu dalka usoo jeedo warinagu waxaynu gabnay inaan cidna ku canaanan inagaa laynaga rabaa war haa fifa murgaanland soo qora fifa murgaanland soo qora reer somalilan oo iyagu murgaanland ceeb bay u haystaane iyagu sagaashan kaba cambuulay cunayana waa kuwaas qarxinaya duriyadduna waa iska murqaamaysaayo dalkooday dee dhisanaya baasu waxay leedahay laba murqaan bay leedahay cambuuladuna murqaan bay leedahay gooniya qaadkiloo murgaan gooniu leeyay
كان تنعم برضه وضم مقام مسوى سقر عنايسة وعلى الميزة ده شكا خلطان كان واسكي دين في عمبولة ما لقاها لا أرطى حقا ما عمبولو ما حقا ترمل ياقل ويتا الله والله ويتا الله وي الرصدان ويب سنين عمو سيدة الله كريه هو حما قانا نيو ولكن وي الرصدان ويسكو عسومان ويسكو عسومان مياد والاتا dukaamada arabta iyo dukaamada arabta iyo waxay ka soo yibsadeen iyo turkiga ahaye en marka aad iyo aad ban idin salaamaya ni adiga iyo dhalinyartiina barnaamijkaaga horta halku dhigiis muxuu caawa halku dhigiis muxuu caawa barnaamijkaagu qodobada badan baa ka hadlayay ka dhacay bariga Somaliland iyo safar madaxweynaha intii ku tagay allah mustala ala warri waxa uu yoodayti moogti xalay xalay waxan ku riyooday abdul qadir jilan ugu ha sultan waati dagaal waati dagaalkay waxa laga sheekeynayay facebook waaki kacsana wan ka saaxday uu iska way soo iska tukaday wan ka saaxday saaki murgu waagu bariyo ma waxan ku riyooday odagii farmaato ha ila kaga xirayo tv bro ila kaga xirayo horta waqti ma laha iyo iyalkii bulcaday ilaa in horaa loo soconaya horaa loo soconaya ilaa ka xira tima ka xira haa wallahi saagan ku riyooda ka war insha Allah way doon dhawaysaa way dhawaysaa ma yow waxa uu ku socdo martaar ku soo ku socdo mar haday ciidanka ruqaansadeen ay soo noqonay hotelkii uu ku jiray 1400 ka tirsan la soo galay isa marka horta wax badan way faahfaahin saa taab kana ugu qanciya waxba ma qasbanayo waxba ma qasbanayna adigu calaay xaal waxaanu leenahay een Soomaaliland dadayda iyo dadayda xaq u leedahay difaacato walaalaheena kalaa daraa liyaan yaa inagu gardarama wadno walaal gardarama wadno dalkeenni been joognaa xuduudeenni been joognaa gardaraa hadeen wando walaal Jabuuti been gelin lahayn bari hore in gelin lahayn Puntland marka Puntland iyadu riwaayad bay wadaa labada dal ay haysta waa Soomaaliya iyo Somaliland Puntland bay saad baas ku dir labada dowladooda jaarka dhibaatada walaalkaas Puntland waxa wadaa labada dowladooda jaarka wada dega inay isku dirtay wadaa Puntland moog meesha ninka la carareysa yaa ambulo yana si qabna weey runta loo sheego lugura naga joojiyo dhibaatada ma iyadana waan u sheegnaa waxa la gacal baa la yahay naga xishmada waa sida wasiina ay soo dhanaadiya baa ku salaamaya barnaamijka barta ka soo dhan barta ka wad barnaamijka waa reer garow cambulada way cunaan waa kuwi bari baa sheekada laga sheekeyay haye mid reer garow waxa la cambulo soo cunay marka cabuu soo cunay buuqaar soo ag fadhiisay saaxiibadii haye waxaan ku jiraa wariya warbow saw warbow cambulo soo cuntay saantiga kula wana aad ku dhashay war ma cambulo soo cunay war wa soo cuntay waa tan ilkaa ku jirtay ilkaa soo idig leeg kaga hadhay aad cambuladi moogti saantii soo qabtay wada afkiisii kulay warna aad ayaa ku maxay talo bradu game ka hanta aad afkaaga tagay soo saartay oo entrada talo wana aad ayaa ku cunay afkaaga ka war ha aad cunay sidii way cunaanad way dafiraan habeenkii bay cunaan maanta ma cunaan habeenkii bay cunaan markii qoraxda dhacday baan may qarsanaan iyo way qarsadaan soo qaad way qarsadaan kuwa kale ayay ka luqaatay iyagu laamiga iska cunay yaa baa waxay baalin baa soo ku soo dhigan iyadoo qadci iyo macallin la maran qadci iyadoo qadci loo sameeyay iyadoo qadci loo sameeyay oo liin loo sameeyay oo salaad loo sameeyay عبد الكريم باي استمتع هاي هاي باشا عم بولاد ونوى صح
نجي عبدي نجي عمر عبد الرشيد اياك كباوك كباوك ها لا والله تعال بقى الامر طيب لا فيسبوك عم بقول لك يا هرت الله على بوك تي وسك هيا دمج وحوار معي ونبركة هاي نبركة ممرك اللي كان بد ممرك اللي كان بحق ده ما قصدي ديني يا مركة وسجينت وسديدي إذا هرك وقف اللي يقان اسم جرم بعنتان إذا كبار كبار عنتان ما لي كبار كبار يا سوى مرت السيف سوى مرت السيف وامرت السيف وحوي وان توي وان توي يا ريان بقى يا فارباشو براي وا مرتش وا مرتش انا واحد سري عبد القادر وحنا سري شوقف كي عمر انه سوريق اقسحان يد عوق هذايو حبيك العنبول انت تعوز كقاتي سوريق اسكاك سحان يسدي يا الا انت وبري هوسه انسك ودنيس باشو خاطر تاعي وعليس والله باشو عليس ويسا لكن إنه كبار كوبن ناركوي. وارنا كم عنا ناركوي قديم كعمرة. ورير رجيسي أنا كم عنا. I am from Bro. ما عنا بس. I am from Bro. يا اراد بوك سلاوا يا دليرتي انا قوسني يا كلور يا خضار بالو تيدكو انا خضار ادنكو انا خضار بنت هرغيسا انا برعاد اناي هافين بان عنا سيجارك رويرا عدن عبنا قاد كو عنا فيف سبا وان بان عنا واستامه غونيدا برعاي كور مرتبه كميت قديم انا قديم هذا رتين يرو بايس العب ييو تشبس عنا ييو هاوي عيال خير ريد دشيد 99 كي 97 كي دشوي امبروان قدريني امبروان قدريني ايه تاريخ ريدي ها يا واقرت واقرتين يا كل يا بري بري با واحد عدي بري با واحد عدي شيكن الجسي تغيا واحد عدي ودهل برعا كو يالي ودهل برعا كو يالو ليراو بارسيغو اه ba waxa la dhibaarsiga bariga hore wuxuu iibin jiray ba la yiri rasbaras ku gadi jiray rasbaras ku madaxa moogta haye rasbaras ku gadi jiray marka rasbaras ka reer buu ma cunaan aad aad baal ku qajilaan de ninin aloosay isla dad suuciya oo ma ahane